جعل هدو قبيل نمن نوغا بقي أو إلهي نوغا بقي أو جيران نمن نوغا بقي مرصدو نغا قبط أنا أجعل الشيخ محمد هباري وهباري نين عالمها هباري وهباري حمل مكرنا نين هبارن قعمه سي مرصدو قعمها جعل نغا قبط جعل لبجير أيو كحد قد بي بيش تمال iyo murusadana waa dad hal isku ah murusada taariikh fog ayaa naga dhaxayso iyo dhaqan qurux badan hadii laga reebo xumaatada gacal murusado gacal naga qabta waxaan nahay beel masaakiin ah waxaan nahay beel liidato waxaan nahay beel tabariyah waxaanahay beel soo kabanayso oo hadda tacliintooda iyo diintooda iyo waxbarashadooda la soo qaadayo madaxweyne meesha adaa masuulka ah gacal laba mar ayuu gaboodfal iyo xadgudub nagu sameeyay oo uuna qabin dastuurka Galmudug madaxweyne arintaas waxaan rabnaa inaad ku soo baxdo waxaana qabiil fac weyn oo Galmudug laga yaqaan gacalow gacmahaaga cisho gacalow gacmahaaga cisho gacalow tumaal hoolka weynaa kuu taal gacalow tumaal hoolka ballaaranaa kuu taal haddaad is leedahay kuwaan waa gacmaysa kartaa abadan rag kaa xaniye weyn ayaan warka diidnay oo aan dhahnay beentaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتا وبشتا سديد تبانكا جون وحنشر جرائد كوغوانا مقالة مقدشو أنيقو أحد لبان يوسف حيلي جمعالي كرسي عن كفر ديانا سمدي سويا هوبتو ألف deegaan doorashiisuna ay tahay Galmudug waxaan halkan aan ku eedeynayaa amba aan ambaareynaya xadgudubka foosha xun ee labada jeer oo nagala dhaqmay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Muhammad Noor Gacal aniga doctor malihi waayo aqoontu waxaa la rabaa inay dadka ka celiso marka Muhammad Noor Jeel aan leeyahay magaca bii u la baxay waxaan leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug laba jeer ayuu ku xadgudbay qabiilka aan ku matalo siyaasadda Soomaaliya oo ah beesha tumaal oo ah deegaan doorashadeeda Galmudug beesha tumaal waxay degtaa Galmudug oo dhan iyo gobolada Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay laba jeer ayuu ku xadgudbay jiritaanka beesha tumaal waxaan aniga ka shaqeeyaa horumarka iyo waxbarashada iyo kor u qaadida iyo soo kabashada dhibaatada fog ee dadkan ku dhacday in ay ka baxaan marka gacal inuu dhibaatadii mid ka daran la yimaado ayay naqatay koow doorashadii Galmudug ee labaad oo ku soo baxay madaxweynaha Ahmed Abdikarim Qoorqoor xildhibaankii doortay ee beesha tumaal waxaa qoray Sultan Hassan Abdullah Kari oo ah suldaanka guud ee beesha tumaal kuna jiro 135 oday ee Soomaaliyeed Galmudugna ka ah saxiixaha labadii jeer ee Galmudug la dhisana wax ka soo dhisay cadaada markii lagu doortay Abdikariin xildhibaankii doortay asiga soo qoray markii dhoosamareeb doorashadii labaad ee Galmudugta cusub oo dhisay Hassan Ali Qire na waxa qoray xildhibaankii doortay Ahmed Abdikarim Qoorqoor Sultan Hassan Abdullah Kari taas markay dhacday wiilkii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeyn jiray kursiga ayuu ka tagay nasiib darro gacal naguma soo laaban oo nama dhihin xubintii waa is-casishay ee soo bedesha asiga ayaa cunug yar soo qabsaday oo u dhaariyay baarlamaankii Galmudug waa iska sabarnay oo waxaan dhahnay walaalka gacantiisa mar waa ku soo gaartaa mar labaad waxaa dhacday wiilkii ayaa tahriibay oo galay dalka Mareykanka haddana mid kale ayuu gacanta ka soo qabsaday ayuu soo dhaarsaday gacal baarlamaanka Galmudug ayuu gudoomiye ka yahay ee ma aha saxiixaha beesha tumaal waxaan leeyahay 12 qabiil ee ku heshiisa Galmudug in laba mar dulmi intaas la eg oo nugu sameeyo gudoomiyaha baarlamaanka ma qaadan karno mana qaadanayno beesha tumaal waa dad taariikh fog ku leh siyaasadda Soomaaliya ma ahan dad oo la yareysan karo amba la laangaabsan karo siyaasaduna ma ahan guri la isku dulmiye ee waa meel lagu kala baxo oo si nidaam iyo dimuqraadiyad ah gacalo waxaad qabiil ka tahay Mursade Cabdalle beesha tumaal shuqul kuma lid Galmudug ayaad baarlamaankiisa madax ka tahay dastuurka Galmudug wuxuu dhigayaa hadduu xildhibaanka ka baxa meesha in odaygii shala qoray oo soo laab oo mar labaad loo celiyo oo soo qoro waxaan u sheegayaa labada ku xigeen ee gacal ku xigo in ay dulmiga oo gacal nagu sameeyay ay dib u eegaan oo ay fiirshaan ninkii soo doortay madaxweyne Ahmed Abdikarim Qoorqoor ninkii soo qoray waxaan intaa ku dirayaa hab dhowrayaasha iyo baarlamaanka Galmudug inay dulmi noocaas ah oo qabiil walaalahooda oo Galmudug degan oo ku sameeynayo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug inay fiirsadaan ma jecleen waa baarlamaan aan jeclahay laxawna oo iga haayo marka waxaan ayagana ka codsanayaa inay dulmiga nugula sameeyay ay ka dhiidhiyaan intaas kadib waxaan baaq u dirayaa amba astaka aan ka nahay ninka la yiraahdo Muhammad Noor Gacal madaxweynaha Galmudug hogaamiyaha Galmudug Ahmed Abdikarim Qoorqoor madaxweyne Qoorqoor waa ku salaamay marka hore marka labaad dib u heshiisiinta iyo walaalaha diriray ee Galmudug aad ka wadana Allah kuu fududeeyo madaxweyne maxkamad dastuuriya ma leh Galmudug madaxweyne waxaan dacwo ka nahay gacal in nin xubintii ku soo dooratay haddii is casishay inuu asiga qabiilka qof u soo qabto xaq uma leh qofka u soo qabtay haddaan sabarnay ee tahriibtay inuu qof kale u soo qabto xaq uma leh madaxweyne meesha adaa mas-uul ka ah gacal laba mar ayuu gaboodfal iyo xadgudub nagu sameeyey oo uuna qabin dastuurka Galmudug madaxweyne arrintaas waxaan rabnaa inaad ku soo baxdo waxaana qabiil fac weyn oo Galmudug laga yaqaan tumaal ma ahan dad qarsoon dad gacal qari karana ma ahan dad gacal gacantoolaysa karana ma ahan dad gacal sidoo raba ka yeeli karana ma ahan tumaalna waxay qabto dad qarsada ma aniga maadaama xildhibaankooda federaalka ah madaxweyne waxaan ka codsanayaa ilaa arrintaas ku soo baxdo oo baarto xubintii ku dooratay ninkii soo qoray fiiri gacal labada qof oo isu bedelana cidda u qorto fiiri madaxweynow waxaan dacwo ka nahay gacal Galmudug waa meel ay 12 qabiil ku heshiisay in aniga la igu dulmiyana madaxweyne ha yeelin in qof kale lagu dulmiyana ha yeelin intaas waxaan leeyahay madaxweynaha ayaan ka codsanayaa ilaa dhaxdayna ku soo baxo waxaan baaq u dirayaa iyo salaan beesha Mursade oo ka dhashay gacal Mursade waa qabiil fac weyn oo Soomaaliyeed qaasatan ku astaysan in uu turo dadka tumaalaha iyo dadka midgaha oo dhex degan Mursade wiligiis warkiisa xun iyo gacantiisa nama soo gaarin waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta murugsada ee federaalka ku jiro waxaan baaq u dirayaa ganacsatada murugsada ee muqdisho iyo dibadda joogta waxaan baaq u dirayaa odayaasha dhaqanka ee murugsada ee muqdisho dibadda jooga murugsadu tumaal waa taqaaniin niman walaalihiina waaye oo idila daga oo turtaan oo taladan wax ka siiseen waxaan dacwo ka nahay ninkan habaaran uu habaaray caalimkii weynaay sheekh maxamed macallin xasan ee la yiraahdo maxamed nuur gacal in aad gacmihiisa qabataan walaalkaa hadduu daalim yahana gacantiisa la qabtaa hadduu madluum yahana waa loo gargaaraa gacal laba jeer ayuu ku xadgudbay beesha tumaal tumaal iyo mursadana waa dad hal isku ah mursada taariikh fog ayaa naga dhaxayso iyo dhaqan qurux badan haddii laga reebo xumaatada gacal xaashi barra qurac 60kii xamar ayuu duqa naqday beesha abakar nin tumaala ayuu ahaa qanyaro barre wuxuu duqa naqday ceelbuur kulan guri wuxuu duqa naqday galhareeri 60kii murugsada waa dad aan jecelnahay nana ixtiraamo nana dhowro murugsadow dad wanaagsanaad tihiin abaalna aan u hayno jiritaankaynana ogol laakiinse gacal gacmihiisa naga qabta gacal laba mar ayay gacmihiisa na soo gaareen waa ognahay ilaada ku fikir ahayninina kuna aragti ahayninina waa habaaran yahay habaarkii sheekh maxamed macallin ahaayo habaarkii annaga ayuu nala soo aaday waa xamili weynay murugsadoo gacal naga qabta waxaan nahay beel masaakiin ah waxaan nahay beel liidato waxaan nahay beel tabaryar waxaan nahay beel soo kabanayso oo hadda tacliintooda iyo diintooda iyo waxbarashadooda la soo qaadayo ma tacliinta aan ku mashquulnaa mase gacmihii gacal aan ku mashquulnaa waxaan leeyahay walaalahay murugsade ee aan jeclahay rumaantii iyo siyaasiyiintooda waxaan siyaasiyiinta ka xusayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore xasan cali qayre iyo 8 xildhibaan iyo senatarka waxaan leeyahay waxaan magan idinkaga nahay ilaa gacmaha gacal naga qabataan waxaan magan idinkaga nahay ilaa gacmaha gacal naga qabataan waxaan magan idinkaga nahay ilaa gacmaha gacal naga qabataan gacal ma ahan duqa beesha tumaal gacal waa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug gacal dad badan ayaa baarlamaanka galmudug laga bedelaa tusaale wiilkii xildhibaanka ahaa ee duduble ee ku dhintay dagaalkii lagula jiray argagixisada allah u naxariistee wuxuu damcay inuu bedesho duduble waxay dhaheen abadan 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 dhici mayso ma dhicin alxamdulilah dudublena waxaan leenahay awoodda iyo xoolaha iyo magac leedin kaga baqay allah idin barakeeyo iyo qabiilnimada gacal haddoo qabiilnimo nooga baqay oo ilaahay nooga baqay oo jiiraannimo nooga baqay murugsadu naga qabta anaa og gacal sheekh maxamed ah habaaray waa habaaran yahay nin caalim ahaa habaaray waa habaaran yahay xamili ma karno nin habaaran gacmihiisa murugsadoo gacmaha gacal naga qabta murugsade dad walaala oo ahla oo qaraaba ayaa nahay gacal ma yaqaan tumaal siday wax u qaybsadaan gacal ma yaqaan tumaal siday wax u dhasheen gacal ma yaqaan tumaal siday wax u kala leeyihiin tumaalun hadduu u qaba inay yihiin dad jaholo ah tumaalaho waa dad culamo ah asalkoodana culamo waaye awowgay magan guuleed axmed diini xaaji wuxuu ahaa nin culamo ah oo kitaab farguri ku qoran tahay asigoo wata ayuu galmudug tagay 8 oday ka hor nin kitaab farguri ku qoran tahay watana culumo ahaa murugsada waa niman goba oo loo hoydo gogol gubaydna leh hadal gubaydna leh laakiinse gacmihii gacal tumaal waa xamili weyse gacmihii gacal tumaal waa xamili weyse gacmihii gacal tumaal waa xamili weyse murasada ku eedayn mayno oo shuqulku ma laha waa uu kaligiis laakiinse nasab ahaan ayuu ka dhashay waxaan leeyahay ganacsatada iyo siyaasiyiinta oon ka codsanayaa ilaa gacmaha gacal naga qabtaan annaga siyaasadda hunguri kama raadinno xoolana kama raadinno ee ilaahay ayaan ugu dhowaanaa carruurteennana hadda meel fiican ayay soo gaartay ummadda soomaaliyeed ayaana na kaalmaysa waxaan kaloon u dirayaa hambalyo iyo bogaadin beelweyn taabargidir iyo duduble weligood gacmoodana ma soo gaarin waxaan leeyahay habargidir waad mahadsantihiin waxaan leeyahay duduble waa mahadsantihiin waxaan leeyahay walaalahayn madar kicis waa mahadsantihiin galmudug intaan siyaasaddeeda ku jiray ama gursiga deegaanka yeelay weligood wax xumaana nagama soo gaarin walaalkaa wanaaggiisa waa la qiraa murusadana wax xumaana nagama soo gaarin haddii laga reebo ninkan uu habaaray caalimkii weynaay sheekh maxamed macalin xasan allah u naxariistay in laba mar inuu kursiga tumaal sow raba ka yeelo oo kursigii tumaal ee galmudug uu ka dhigo kursi tahriib oo ninkii la keeno muguu sanad joogo baasaboor qaato uu ku tahriibo oo matalaadayni uu ka dhigo meel lagu tahriibo gacaloo nagama kaa qabato laakiin waa naga xishooweysay waxaanse kugu dacweynay madaxweynaha galmudug oo ah nin boqora oo hogaamiye ah axmed abdikaarim qoorqoor inuu gacmahaaga qabto waxaan kaloon kugu dacweynay nimanka aad nasab sheegatay oo mursado walaalahayn ah inay gacmahaaga naga qabtaan waxaa saddexayso inaan ilaahay kugu dacweyno oon dhahno ilaahu gacmaha gacal naga qabo nin habaaran gacmihiisa qaadi ma karno nin habaaran gacmihiisa qaadi ma karno annaga siyaasadda maanta anaa hogaamiyo anaana jaangooyo siyaasadda beesha tumaal waana qabiil fac weyn siyaasadda siyaasadda ka horna intay soomaalidu xeerbeegtada ahayd ee xeerka ku dhaqmi jireen dad waxay ahaayeen soomaalida la nool lana dhaqmo lana xeertamay ahayn soomaalidu waxay tegi jireen markay garamayaan amba xeer qabaan geedka amba meesha naarsimada loo yaqaan ama meesha birta lagu tumo garta waxaa lagu geli jiray geedka naarsimada ee dhulka baadiyaha markii odayaashu ballamayaan waxay yidhahan geed hebel aan iskugu nimaadno waa dowladihii ka hor xeerbeegtadana waxaan ka ahayn xubno muuqdo oo firfircoon oo magacna ku leh waxaan mar kale la hadlayaa labada ku xigeen oo ku xiga gacal oo gabadha iyo wiilka walaalahayn ah in ay fiiriyaan dukumeentigii ninkii doortay madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor cidda soo qortay in ay fiiriyaan cidda lagu bedelay cidda bedeshay labada ku xigeen waxaan leeyahay waa dhibantihiin ee ilaahay ha idiin kaalmeeyo nin habaarannimo hogaamihayo qatar uu ku jiraa labadiinana nin habaaran oo sheekh maxamed macalin habaara idin xakumee idinka sarreeya idinma xakumo idin lamide guddoonaa wadatiine ilaahay shartiisa idin mootiyo waxaan ka sugayaa jawaab aan u gudbiyo beelweynta tumaal ay ku kala nool adduunyada dacaladeeda madaxweynahayna sharafta leh axmed cabdikaariye qoorqoor in uu ii soo gudbiyo jawaab wixii dhacay inya baaro sida u dhaceen iyo waxaan jawaab ka sugayaa walaalahayn curadka ah ee murussade oo ganacsato leh oo siyaasiin leh oon weligood dadka tumaasha ah ama dadka tumaalaha ah aan ku xadgudbin. waa jiraan qabiilo ku xadgudbo murussada samaan abadan. murussada waa niman tumaalaha dhowro sharfo qiimeeyo haddii gacan laga reebo. gacanna cilada uu leeyahay waa habaarka shiiqa ahaayo. habaarka shiiqaana soo gaaray ilaahu naga badbaadi. ilaahu gacal shartiisa naga badbaadi. ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan ka codsanayaa in ay gacal la hadlaan oo ay dhahaan tumaal iska dhaaf. tumaal waxaa hogaamiyay Yuusuf Xayle Jimcaale. inta ilaahay u qadaroon hogaaminaa. waxaa duq u ah oo duq guud u ah Sultan Hassan Abdullah Kari oo ku jiro 1905 oday ee Soomaaliya ay yeelatay. waxaan ku soo gabagabeynayaa labada jeer ee gacalna dulmiyay. tii hore waan sabarnay, tan waan sabri weynay. walaalkaa mar gacantiisa oo ku soo gaartaa. laakiinse mar labaad waxay u baahan tahay in la yidhaaho gacantaada iga cesho. waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabtay waxaan u qabtay qabiilkaan matalo dhibaato soo gaartay. waayo haddii la yiray taladii adiga malihida anaa kuu goynayo xanuun ayay leedahay. gacal maanta qabiilka murussada ka iyo Cabdalle taladiisa haddii la yidhaahdo waa la goynayaa oo hintiisa xamaraa laga maqlayaa. Cabdalle markuu hogaaminaysay eedda Maryan Cariif Qaasim nama soo gaari jiran gacmahooda. markuu u yimid ninkan habaaran oo habaaray caalimkii weynaay Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayuu na soo gaartay. gacalow gacmahaaga cisho. gacalow gacmahaaga cisho. gacalow tumaal howlka weynaa kuu taal. gacalow tumaal howlka weynaa kuu taal. gacalow tumaal howlka ballaaranaa kuu taal. haddaad is leedahay kuwaan waa gacmaysa kartaa abadan abadan abadan. rag kaa xaniye weyn ayaan warka diidnay oo aan dhahnay beentaa. gacal beentaa aan ku leeyahay. tumaalna anaa xukumo. ilaahay weyn ka sog. anaana aqaan wixii u dana iyo waxaan u danahayn. waxaan ku soo gabagabeynayaa baaqna u dirayaa nabadeed walaalaha ku dagaalamaya Galmudug ee Xeraale iyo Cabudwaaq inuu ilaahay nabad waarta dhaxdhigo. madaxweynaha Galmudug hawshoo ka wadana ilaahay u fududeeyo. dhiigaas daadanayana uu istaago. waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka Galmudug ee 89 xubnood ee 11 qabiil ka kooban in ay ilaaliyaan dastuurka iyo xuquuqda qabaa'ilada ku heshiiya Galmudug oo cid la dulminayo ay ka qabtaan. waxaan leeyahay gacalow gacmahaaga naga cisho. gacmahaaga naga cisho. gacmahaaga naga cisho. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.